adduunka oo dadka adduunka haysta lagu yaqaano balse waxa uu ku eegayaa dareenka ay muujiyaan bulshada ay ku dhexnooshahay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, isu naxariista oo iskaalmeeya, kiina baahana caawiya. Markaad isku naxariisataan ayaan annaguna xagga sare idinka soo naxariisanaynaa. Tani waa hooyo danyara, hooyo. Eregaasi markaad maqasho dareen rabbaani ah ayaa kugu dhalanaya. Dhibaataysan markaad maqashana naxdin ayaa dareemaysaa run ahaantii. Haddii aad leedahay qalbi dareenkeeda goonida ah garanaya, waxay u baahan tahay in la caawiyo, la gargaaro, oo qof waliba uu wax tari karaana ama base wax ku dhaamaana uu caawiyo. Caawi walaal wixii aad awoodo hooyadan tabaalaysan. Walaal, ugu dir telefoonadani shaashadda ka muuqda. Aniga shan qof bay iga xanuunsanaya, aniguna waan inaan iska itaal daranaha. Markaa shantaa qof xagga Ilaahay mooyaane, dee horta imika caawimo kale ma haysano. Marka waxa weeyaan in nala caawiyo oo xagga guriga iyo jagadaas naloo iibiyaba noogu sii daran. Markaa dabade Ilaahay haddii uu na caawin kartaan Ilaahay idinla qabto, dee caawimaan u baahan. Markaa waxa weeye ilaahay idinkana waa laydin soo ducaynaya, laakiin baahi waxaan ugu baahannahay guri iyo jagada aanaan lahayn iyo guri aanaan haddii imika roob soo horo aan meel roob aanan ka galno kowdi. Markaa hooyo caawimadaa guri ma haysano, jagada ma haysano. Markaa dabadee in naloo caawiyo sidaa naloo caawiya baanu jecel, jagadan nin ba iska leh kowdi. Annaguna gurina ma haysano, waxaan qorya weeyaan waxaan noo dhisan oo roobkii bergii kalisdii jiroo dhawaana qarqarin jiro. Ka dabadeedna waxa weeye dee haddii nala caawinayo saasaan ugu baahnay hoy. Haa, wixii naloo helo waxaad iga warantaa caruurta imisa xanuunsanaya adigu imika waa ninkani dawu qaata kowde. Markaa inan keliya iyo inan taayare caruurta inaan dhashay iyo ka mid qaba kowde. Adigu haa kulli calaxaal maya wadnaha baana ka hadliba karan hooyo, wadnaha ma garanaysa hadalkaygu ma dheeraawaxa hooyo biil na siiya mid yaroo inaan aan ayey u ahay inaan inankii dhalay aan aye adeer u ahaa ayaa biilka $50 na siisa kowde. Raashinka unbay noo gooya, raashinka ay gooyeen soomaad garan. Marka qofkaasuba ka caawiya haa hooyo, qofkaas inantaa ma caawisa. Haa hooyo, $50 baana caawinaa.